kulankan oo isaga asmeen commissionka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland gudoomiyaha commissionka doorashooyinka qaranka masuuliyiin ka socday saddexda isbaqaran gudoomiyaha ururka saxfiyinta Soomaaliland ee Solcha iyo qaar ka mid ah masuuliyiinta warbaahinta dalka ka jira ugu horeena gudoomiyaha commissionka doorashooyinka qaranka Soomaaliland Cabdiqaadir إيمان ورسمي أو مدشني فري أيا شغي إن حيرك أنشح صحافة إيه وقتغاني أي جرت دورشادو أي مهيم تهي إن ورسحا أو سوغن أو دورشادو كسابسان أو هلو موادين كستو أو كدقن سومالي لان هاد اللذي سينا وحا كميدها وحينو ماان تي سوغول نمي وا وقتغا دورشادا وقتغا دورشادا سيدي وينو قد بنا وينو غهشينا in muwaadin kasta uu helo xaq uu leeyahay inuu helo war sugan saxan oo aan marna xaqi uu dastuuriga haya uu lahaa inuu doorashada xogteeda ogaado xogteedu ah halku doorashada ka galayo sidoo maxay doorashadu u dhacayso waqtigay dhacayso xogaha ku xeeran oo dhan doorashada muwaadin ku waynu ogaada xaq baan u leeyahay dastuurkaana siinaya xeerarkuna way siinayaan uu ka mid yahay xeerka doorashada number 20 2001 marka inaku waxaynu ka duuleynaa maanta doorashadii oo nooga hadhay 4 maalmood waxaan ka badnayn waxaynu ka duuleynaa sidee baynu muwaadiniintii u wargelinaa mas-uuliyiintan oo ka socday saddexda xisbiqaran ayaa iyaguna si isku mid ah u soo dhaweeyay xeerka anshaxa saxaafadda ee doorashada la geli doono dhowaan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa saxaafadda iyo looyarada iyo inta danayn saxeerkan ay halkan isugu timidba commissionka oo mahadnaqaya sida sharafta iyo karaamada leh ay u danaynayaan in ay doorashadeena u dhacdo si transparent waxaan anuu ku darayaa un maanta waa inaynu gorfaynaa isla eegna haddii lagu soo gabagabayn karana in lagu soo gabagabeeya kulli maanta waxaa la noogu yeedhay haddaanu nahay xisbiyadii qaranka oo runtii cidda miidiyaha kala duwan ee qaranku qaranka markaan lahay wada qaran baynu nahay cid gaar kumaaha iyo wasaaraddii iyo commissionkii qaranka oo aniga runtii aad uga mahadnaqayno howli qaranka usoo qabteen in maanta wadaaga lagu noqdo oo la isugu yimaado inoo qabtay iyaguna aad u mahadsanyihin xafladdan runtii aynu maanta u fadhinaa waxay tahay sidii commissionka qaranka iyo xukuumadda iyo saxaafad u wada shaqayn lahayd waxaan jecel lahay hadda waxaa laga hadlayaa waxaogay qaranka dhisaysa inuu dismisi lasii adkeeyo oo maanta doorasho gelaynaayo doorashaduna waa xasaas qaranna dhan baa ku baaba'a inaan in aada iyo aada si taxadir leh oo qarannimo ah oon qof jeclaysi lahayn oo aan qof riixi lahayn warbaahintu ay dee qaranka si walba u waday ay u wado gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Solcha maxamuud cabdi jaamac xuuto iyo gudoomiyaha ururka saxufiyiinta haweenka ee wicha yaasmiin axmed yuusuf ayaa ka warramay baahida loo qabo xeerkan waqtiga doorashada iyagoo commissionka doorashooyinkana usoo jeediyey in mashaaricaha ku saabsan wacyigelinada doorashada sideeda loo soo mariyo warbaahinada xaqa ku leh ururka Solcha waxa uu doorashooyinkii hore dhanba fulin jiray hawsha monitoringka hawsha code of conductkana qayb uu ka ahaa runtii sanadkana sidii oo kale aan u fulinaynaa hawshaasi monitoringka oo xarunta Solcha qalabkii ku ragnaa iyo qalab imikaan ku koreyna iyo shaqaalahaan u qaadanaba runtii bartaas aanu ku qaban doonaa haddii ilaahay idhaahdo waqtigan runtii duruuf ka duwan duruufihii hore ayaa jooga haddii hay-adaha warbaahinta dalku qaarkood dee ay sharciga u dabran yihiin oo ay haystaan ruqsado oo lala xisaabtami karayo runtii maanta doorashadan waxay kaga duwanaan doontaa social media oo ah adeeg doorashooyinkii hore sida uu maanta active-ka u yahay aan active u ahayn taana runtii call of conduct-ka in lagu xuso oo wixii dee laga qaban karayo laga qabto commission-ka waxaan u aragnaa dhowr arrimood oo ay u baahnaayeen saxaafadda inay ku taageeraan runtii in waxoogaa qabiye ay ka taagan yihiin oo loo baahan yahay inta iminka doorashada aan la gelin runtii inay wax ka qabtaan gaar ahaan arrinta dhaqaalaha oo kale runtii duruuf adag baa ka taagan saxaafaddu way ku tiirsanaan jirtay
arrimaha doorashooyinka runtii waxaad moodaa in ay fursadaa lumiyeen commissionka oo anay runtii inkastoon uga mahadnaqayo dee in institutionada wacyigelin kooban ay siiyaan haddana wacyigelintii guud aynu islahayn riboodadii hore ka soo baxay wacyigelimihii ay aada u liiteen bay ka faa'iidaysan doonaan inaanay ka faa'iidaysan oo weli uu marayo dhaqaalihii wacyigelinta loogu talagalay oo ay ka soo baxday iminka diiwaangelintii iyo kaadhqaybintii ba runtii in wadda qadda la mariyo in iminka focuska la saaro guddi ahaan commission ahaan in aad u hurtaan ummadda wacyi gelisaan si dhibaatadii ka dhacday diiwaangelinta iyo kaadh qaadashadii runtii aana usoo noqnoqon waxaa laga hadlaya saan u sheegay waxa weyaan xeerkeennii waa saxaafaddii waa in dhexdhexaad la noqdo wixii common lagu darayo ama waanu qornay marka la gudbinayana waanu ku dari doonaa wixii laga darayo wixii lagu darayo iyo wixii laga dhimayo laakiin aan umidun baan ku darayaa waxaan leeyahay commissionka ciddii ehelka u ahayd marka la sameynayo wacyigelinta oo ah saxaafadda janankeedii ha la mariyo ayaan cid kale la siinin mudane cusmaan cabdulaahi saxardiin cadaani wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyaddani somalilan ayaa sheegay in xeerkani wax badan ka tari doono howlaha doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haya hadalladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa runtii guddoomiyaha dhameeyey waxaa dee halkan loo joogo oo ah sidii loo aan u samayn lahayn anshax saxaafadeed oo saxaafadda qaranka jamhuuriyadda soomaalilan oo dhaqda cid walibana ku kalsoon tahay sidaa guddoomiyuhu sheegayna mudawiga waxaa la haystay meel laga tixraaco oo haddii wax lagu darayo iyo haddii wax laga saarayo iyo haddii intaba ay bannaan tahay qodobka muhiimka ee jira waxa weeye ee ugu muhiimsan waxa weeye inay waxa halkan ka soo baxaya aanay noqon berita wax laysku qabqabsado ee wax clear ah ay ahaato wax cad oo qof waliba marka uu arko maxaanku yidhaahdaa ee uu fahmi karayo laakiin haddii language lawyer lagu qoro oo dabeedna hadhow tafooda laysla galo dhibkeeda yeelanaysaa marka waxaan soo jeedinaynaa in maxaanku yidhaahdaa ay noqoto wax cad noqotana wax la samayn karo oo aan macquul ahayn inaan la samayn karin ama aan maxaanku yidhaahdaa ay hadhow ta muran markiiba uu ka bilaabmayo haddaad sidiisabana samaynayso waxyaabahan oo kale waxay ugu muhiimsan oo ugu inay noqoto mid aan runtii cunfi lahayn ee uu understanding ka jiro is-afgarasho ay ka jirto oo marka wax la qaldo ama ay wax labasaan la ysku qabsado isla markiiba wixii sida loo saxaya ay easy tahay oo clear ay noqonayso waanu gudagalay annagu waanu eegnay run ahaantii halkanna waanu discussionkunbay maxaanku dhahdaa ka qayb maxaanku dhahdaa ay noqon doontaa waxaan rajaynayaa inuu noqdo dee doorashadanu waa doorasho dee ummadda jamhuuriyadda soomaalilan oo dhamma ay sugayso inay noqoto mid aynaan cidna disappointed ka dhigin ee ay noqoto mid run ahaantii aynu qaranka iyo dalka iyo dadka ummadda jamhuuriyadda soomaalilan aynu maxaanku dhahdaa ay u fekerayno ayaan maxaanku dhahdaa kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal iyo Cawil Cabdikaahin telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaalilan Hargeysa.